calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duurnimo ee calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furada wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo khamiis ah khudbad xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog sir culus saraakiil eritriyaan ahi oo muqdisho soo gaaray iyo dufcadii ugu horeysay ciidanka eritriya oo jimcaha muqdisho ku soo wajahan waxaa magaalada muqdisho soo gaaray saraakiil eritriyaan ahi oo tiradooda lagu sheegay 20 kuwaas oo hadda degan xarunta nisa ee magaalada muqdisho sida ila wareedi lagu korsoon yahay u sheegayna calansida media saraakiisha ayaa ka soo hormaray dufcadii ugu horeysay ee ciidanka farmaajo ee tababarka u joogay eritriya oo mar hore u diray oo lagu wado in ay magaalada muqdisho soo gaaraan maalinta jimcaha ah hadii aysan waxba isbedelin tirada ciidanka imaanaya maalinta jimcaha ayaa lagu sheegay in ay gaarayaan ilaa 700 kuwaasi oo ah ciidanka sida gaarka ay loo tababaray isla markaasina la doonayo in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee doorashada u boobaan markab dagaal oo ay leeyihiin Maraykanka ayaa xeebaha Soomaaliya ku qabtay dooni siday saanad hubka ciidanka lagu soo tababaray Eritrea waana midda keentay in keenitaanka ciidankani uu dib u dhac ku yimaado sida la rumaysan yahay farmaajo Roble iyo Faad Yasin ayaa bilaabay qaab farsamaysan oo mucaaradka loola dhaqmo inta ay ka imaanayaan ciidankaasi waxaana farmaajo uu isticmaalay arinta in uu Roble wada hadalo been ay la furo mucaaradka taasoo siisay waqti ku filan oo ay ku imaan karaan ciidanka loogu tababaray Eritrea haddaba haddii ay ciidankaasi sida gaarka u tababaran ay muqdisho yimaadaan maalinta jimcaha ah maalinta sabdiga waxaa dhacaya midowga musharaxiinta mucaaradka banaanbixii ay ku baaqeen miyay ka hortagi doonaan mise kor ayay ka ilaashan doonaan si kastaba ha ahaatee muhiimadda ciidankaasi loo tababaray ayaa ah in farmaajo kursiga ay ku hayaan isla markaasina doorashada meel kasta lagu qabanayo ayaga ay waardiyeeyaan dhinaca kale gaari loo rasaasiyey aano qabiil iyo khasaare nafeed oo ka dhashay maleeshiyaad hubaysan ayaa gaari ku risaasiyay deegaan hoostaga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaana halkaasi ka dhashay khasaaro xoog leh dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in gaariga la rasaasiyay uu waday jaad iyadoo 2 qof ay ku dhinteen halka qof kalena uu dhaawac ka soo gaaray wararka laga helay deegaanka waxay sidoo kale sheegayaan in weerarka gaariga loo geystay ay ka dambeysay aano qabiil iyadoo ay xusid mudan tahay in muddooyinkii u dambeeyay deegaanada gobolka Galgaduud ay ka jiraan arrintaasi xiisadda aanada qabiil ee sababtay in gaariga la weeraro ayaa wali ka taagan deegaanka miro cawled ee hoostaga Cadaado sanadihii ugu dambeeyay dilalka aanooyinka qabiil iyo dagaal beeleedyada aad ayay ugu soo bateen gobolka Galgaduud inkastoo ay jireen dadaallo ka soo horjeedo oo lagu xalinayo dhibaatooyinka halkaasi ka jiro dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland oo is-casilay Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland ayaa si rasmi ah isaga casilay jagadaasi mudane Yaasiin ayaa warqadiisa is-casilaadda u gudbiyay madaxweyne Biixi oo isaguna ka aqbalay sida ay sheegeen ilo xog ogaal ahi Faratoon oo u sharaxay golaha wakiilada Soomaaliland ayaa la filayaa in maanta uu tago xarunta kulmiya si uu u diiwaangeliyo musharaxnimadiisa waa mas'uulkii labaad ee iska casila xukuumadda Biixi si ay isugu sharaxaan wakiilada Soomaaliland dhinaca kale bankiga dhexe ee Soomaaliya oo ganacsatada ku amray inay qaataan lacagta $10,000 bankiga dhexe ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray isticmaalka lacagta $10,000 oo maalmihii ugu dambeeyey laga diiday magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah dalka ganacsatada iyo sarriflayaasha ayaa ku micneeyay diidmadooda inay suuqa soo galeen lacag $10,000 oo been abuur ahay war saxaafadeed ka soo baxay bankiga dhexe ee Soomaaliya ayaa amar lagu siiyey bangiyada iyo ganacsatada inay socodsiiyaan isticmaalka lacagta $10,000 ahay fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog culus Fahad Yaasin oo kulan qarsoodi ahi oo shaki badan hareeyay la yeeshay ra'iisul wasaari hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre xog hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in kulan qarsoodi ahi oo Muqdisho ku dhexmaray taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasin Haaji Daahir iyo ra'iisul wasaari hore ee Soomaaliya haddana ah musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre kaas oo salka ku haya arrimaha siyaasadda Soomaaliya sida ilo xog ogaal ah ay inoo sheegeen kulanka oo ka dhacay hotel Paradise oo uu musharax Xasan Cali Khayre u degan yahay ayaa waxaa labada dhinac kulankooda uu ahaa mid albaabada u xiran yahay waxaana naadir ahi in la ogaado arrimaha sida rasmiga ahi halkaasi ay kaga wada hadleen balse warar aan la hubin ayaa sheegaya in Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasin si gaar ahi kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sida ugu habboon ee loogu gudbi karo xaaladaha iminka dalka ka jiro wararka qaar ayaa sheegaya in Xasan Cali Khayre uu jismi ahaan midowga musharaxiinta uu kala joogo balse uu qalbigiisa ku xiran yahay weli filla Soomaaliya
sida oo kale Mr. Qayre ayaa ah musharax qarsoon oo ku dhaxdhumanaya mucaaradka kuwaasi oo si weyn u diidan hanaanka doorashada ay wada dowladda federaalka Soomaaliya musharax Xasan Cali Qayre ayaa ka mid ahay mas'uuliyiinta iyagoo bannaanbaxa nabadeed dhigayay lagu xabadeeyay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde walow aan si sax ah loo xaqiijin karin Ra'iisul Wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qayre in uu cilaaqaad xoogan oo la leeyahay farmaajo hase ahaatee waxaa la og yahay in Fahad Yaasin ay wali xiriir leeyihiin isla markaasina dhowr mar ay kulmeen dhinaca kale farmaajo oo kulan ku qabtay filla Soomaaliya fariin u diray shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa kulan gaar ah la qaatay guddiga qaran ee xakamaynta cudurka caabuqa 19 iyo xubno ka socday bulshada rayidka ahi wuxuuna ka dhagaystay warbixin ku saabsan saameynta caafimaad iyo dhaqaalaha ee soo laba kacleeyay cudurka sida lagu shaaciyay qoraal kooban oo kasoo baxay filla soomaaliya wasiirka caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta fuusiya abikar nuur ayaa madaxweynaha u soo bandhigtay warbixin muujinaysa kororka tirada muwaadiniinta soomaaliyeed ee uu soo ritay cudurka caabuqa 19 iyo tiro kale oo badan oo dhimasho ahi wasiir fuusi ayaa bulshada ku adkaysay inay taxadir buuxa iyo garowshiyo u yeeshaan halista cudurka oo ku soo laba kacleeyay dalka soomaaliya madaxweynaha ayaa bogaadiyay dadaalka xukuumaddu ay ku xaqiijinaysay ilaalinta badqabka caafimaad ee shacabka waxa uuna xusay in la qaaday tallaabooyin wax ku ool ahi oo dadka iyo dalka laga xakameynayo cudurka caabuqa 19 ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada soomaaliya qoraalka ayaa intaasi ku sii daray bulshada ayaa lafdhabar u ah dadaalka dowladdu ay kaga hortagayso faafidda cudurkani sidaas daraaddeed waxaa waajib ahay in aanu istaagno wacyigelinta bulshada una hoggaansanno fariim maha caafimaad iyo qorshayaasha laga hortagayo ayaa lagu yiri war saxaafadeedka kasoo baxay filla Soomaaliya ugu dambeyntii madaxweyne farmaajo ayaa ku dhiirageliyay qorshayaasha caafimaad dhaqaale iyo amni ee ay soo bandhigeen guddiga qaran ee xakamaynta caabuqa 19 wuxuuna ganacsatada Soomaaliyeed kula dardaarmay in ay dadkooda u turaan waqtigaani adag 24 saac ee u dambeeyay waxaa dalka laga diiwaangeliyay 209 ruux ayaa lagu yiri warbixinta dhinaca kale dowladda oo war cusub ka soo saartay dibadbaxa sabdida kadib markii mucaaradka ay diideen soo jeedinteeda war saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda xilgaarsiinta ayaa lagu shaaciyay in dowladda ay mucaaradka ka dalbatay in bannaanbax u qorshaysan lagu qabto garoonka kubadda cagta Injineer Yariiso oo laga wareejiyo fagaaraha daljirka Daason balse ay ka biyo diideen soo jeedintaasi xukuumaddu waxay ku sheegtay qoraalkani in dalabkaasi ay uga gol leedahay in la helo fursad lagu xaqiijin karo habraacyada xakamaynta caabuqa 19 laakiin hadda ay ogolaatay markii mucaaradka ku adkaysatay fagaaraha daljirka Daason xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya aliga iyadoo tixgelinaysa geedi socodka dimuqraadiyadda qabsoomidda doorashooyinka qaranka iyo ilaalinta heshiisyadii mucaaradka waxa ay u ogolaatay mucaaradka codsigoodii ahaa in mudaharaadku ay ku qabsadaan fagaaraha daljirka Daason ayaa lagu yiri qoraalka war saxaafadeedka oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa intaasi ku sii daray bilowga xukuumaddu waxay u soo jeedisay mucaaradka in ay mudaharaadkooda ku qabsadaan Injineer Yariiso Stadium si loo xaqiijin karo habraacyada xakamaynta caabuqa 19 ee waajib ka ahi laakiin markii mucaaradku ku adkaysteen fagaaraha daljirka Daason xukuumaddu iyadoo tixgelinaysa heshiisyadii la wada gaaray waxay ogolaatay dalabkii mucaaradka sidaasi ayay mucaaradkana mudaharaadkooda ku qabsanayaan daljirka Daason calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid